mararka qaar waxyaabo xun ayaa kugu dhaca. Dadka wanaagsan nolosha cadaalad maaha, waxayna noqon kartaa qalbi jab, balse aad ku sugan tahay maalmaha mugdiga ah waa caadi inaad dareento mugdigaas markay arrimaha iyo caqabadaha ay kugu soo laabtaan marar badan. Waxayna muuqanayaan inay wax kudaba socdaan, inay jiraan wax weerar ku ah safarkayga. Dhammaantood waxaa ka raadisaa qashar, waa inaad waayo aragnimo ka heshaa wixii aad la kulantay. Su'aasha ayaa waxay tahay, diyaar ma u tahay inaad ka gudubto markay waxyaabahaas xun dhacaan? Maxaa doonaysaa inaad samayso? Ma waxaa doonaysaa in xaaladdan foosha xun ay u yeeriso qaabkaad dareemayso iyo qaabka aad u hananayso? Ma waxaa doonaysaa inaad kufto ama aad guuldaraysato kadibna aad burburto? Mise waxaad rabtaa inaad ku wajahdo arrintan geesinimo iyo qaraar? Waa taqaan mugdiga. Sidaas daraaddeed, habsi, habsi mugdigaas, ha ka jeedsan ee gacanta ku dhig. Tallaabo u qaad caqabadda, dhib ma laha wixii aad kala kulanto. Socod bilow, tallaabadaasna qaad maalin kasta. Istaag oo socod bilow, weligaana ha isdhiibin. Xasuusnow taas xitaa waqtiyada ugu xun markay nafta ay wajahdo mugdi. Dhib ma laha sida ay waxyaabaha xun u dhacaan. Xasuusnow inaadan joojin, xasuusnow inaadan hakin, xasuusnow inaadan ka labalabaynin, xasuusnow inaad ha mug dhigtid tan kale horteeda. Socod bilow, waana dagaalami doonaa. Inta aan dagaalka wadnana waan guulaysan doonaa. Laga yaabee dagaalku inuu yahay mid dad ka dhexeeya amase dowlado ka dhexeeya, waan guulaysanaynaa. Qiiradeenna weligeed isma dhiibayso, taasna waa guusha u dambaysay. Inaad madaxa kor u qaaddo xitaa marka aad wajahayso guuldarro aan la aqbali karin, inaad istaagto oo harjado ayaa ah guusha. Naftaada ha u ogolaana inay badhamada furto. Waan ogahay markasta waxaa loo hayaa jawaab. Dhib ma laha si kasta ay meeshaas u madowdahay, waxaase laga yaabaa inay jirto mar walba meel looga baxo. Laakiin waa inaa uu sii wadataa ku adkayso aasaasigaas tayada leh. Waana inaad yeelataa caqiido. Dhanka kale, xanuunkaaga waa wax kuu fiican.